وفتي هو قامين أيه وسير كاريمها كده الصومالي لأن ودوانها بكوها ولنا سوافتريد حالة على ذي المدة السوتشي تنتهي إيه دح مرتين لبضة بيرودة ودوداك تاس تمر كان وديالا قبل كسور أيهم بحيد يعني ده أي وديالا لبضة سبيرود سيوسي أم بقعدان أو نصور لما يستران أنت عادين نبضة لبضة بيرود وفتي كان أقو أم ببحي صعدا الكردن كان نبضة يعني ده كونفورت قبل كسور أي واحد كم إذا هو وسير كاريمها كده وزير دولةها مدحتو يده ما بالك قبل كسور سلاطين عقال يعلم أودين كهولا نادح دي حد انت لبضا سبيرود وحنا هالقاسي كهذا لي عقاشة لبضا بيرود دولة قادر ويتابان تاني لبضا انا عبدال هالك اللي حقا بوا وسيسة دي نينكي تميستي اللغة بلاب دل قيستا وادل كاليجيس وادل ستاد بلابا سيود كتشري وباش بلاح لغاكو حنا دولة دي وضياش انت صوضي وطولك هيا ادان نوير يمان توبعنا ادي كهول بلاد تدوينو wada yarahan hawl baan u leena hukoomada iyo dadkan hadii la ma ino soo gurmadeen hawl bayleey idinku hawsha leedin waxa weeye waxa go'aamada la idin akhriyay dantina ku jirtay inaad fulisaan oo aad afartaa diniyeelka ku qabsataan waxaad sameeyneena arikaas maanta meesha aanu dhignay qofka ka qaada weyn inuu ilgaar ku eegna ciina uu lagu arag weyn inaana wa inaynaan soo dhawayshin mar saabkan gobolka sool ayaa isna dhankiisa kelmado halkaasii ka soo jeediyay anta waxaan idiin sidnaa nabadii oo xurantay dadkii oo heshiyay iyagoo gacaas qabsaday waxa ay kala tirsanayeen oo keeshiyeen halka waxa maray wafti ballaaran waftiga waxa ka mid ah xukuumadda oo ay ka saaran wasiirada wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir dowladda madaxtooyada maamulka heer gobol haday ciidamo yihiin boolis iyo militaryba waxa maraya salaadiintii inooga timi meelaha fogfog ee muddo fara badan u fadhiday hawshan iyada waxa maray uqaashi iyadoo meelaha fufuga timi waxa maray culimada diinta hawshan gashay ee Ilaahay ku guuleeyay waxaan idin leeyahay maanta sidii hore way ka duwan tahay wayna ka farxad badan tahay waxa intaan noo raacadaanay maamulka gobolka anigu afkiisa ku hadlaya maanta waxaan haysanaa mandate cad oo aanu ka haysano 66kii ergo idinku aan soo xulateen oo nin walba suuq iyo saaxiis aanu ka hayno qodobada ay ku heshiyeen cidii jabisa nabada wixii laga qaadi lahaa ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiir dowladaha madaxtooyada ayaa ka waramay ahmiyadda ay nabadu u leedahay bulshada wadataala sida la idin sheegay heshiis baa dhacay isafgarad baa dhacay dadka wax garadkiisi madaxdiisi uqaashisi intaysi wax garad garanaysay halkaasay tibeeyad soo xulateen wax garad kale dibadda uga yimi dowlad iyo culimo iyo salaadiin iyo garaado iyo meel walba isaga yimi nabad baa halkaa lagaga soo shaqeeyey nabadda dhammaanteen xil baa inaga wada saaran qof kasta oo mujtamaca ka mid a oo labada qoys ama labadiina reer ka mid a xil baa ka saaran waxaa lagu soo heshiiyey qofkii ama qoyskii ama reerkii si wadara oo wada jir ah arrintaa u jabiya in ciqaabkuu la mariyo nabadda unkantay ee bilaabantay inaynu xoojinno oo waajibaadkeeda adkayno annagu ka dowlad ahaan waxaan u maraynaa waxa ay labada beelood ku heshiiyeen culimmaduna ay ka soo saartay go'aamada in aanu xoojinno oo aanu ku ilaalinno oo aanu waajibaadkeedana fulinno ciidamada iyo maamulka gobolkuba Nurid Cali Star TV Raasanood.